Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Cumar Cali Cabdillaahi ayaa maanta si rasmi ah xaliga uga jaray xarunta hooyadii dhallaanka deegaanka Qallo ee ka tirsan degmada Magaalacad ee gobolka oo dalkaas oo hirgelisay hay'adda Camood Foundation. Munaasabadda xaliga jirka xaruntani oo kulmisay mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen agaasimayaal guud musharax madaxweyne ku xigeen ee xisbiga wadani maamulka gobolka awdalka degmada Boorama isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka awdal aqoonyaan ganacsato iyo badiba qurba joogta iyo qolqol joogta deegaanka Qalooc waxaan ugu horeen hadalka qaatay Cabdiraxmaan Cali Cilmi oo ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda Camood Foundation ee hirgelisay xaruntani loogu talagalay in lagu daryeelo hooyadii dhallaanka maanta waxaynu dhameynay oo inu gabagabeynay inaan dhameystirno annagoo hay'adda Camood Foundation MCHK kaasi waxaanu raacinay qalabayntii oo waa qalabayn dhameystiran mudane wasiir ma aha wixii aan qabannay sanadkii 2020ka MCHKan oo keliya waxaanu qabannay waxaan keenay 8 container 8 container waxaanu u qaybinay dhammaan MCH-yada gobolka oo dhan lix MCH ayaan qiyaasayaa sida ceelbaxay jirjir geeb hadda sanadkan 2021ka waxaanu dhagax dhignay wasiir laba MCH sidoo kale waxaanu sanadkan ku rajo weynahay inaynu dhisno store weyn oo qalabka caafimaadka lagu xereeyo oo kaydka qalabka caafimaadka aan qorista magaalada Berbera. Intaa kadib waxaa hadalka qaatay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb galay xaliga jirka xaruntani iyagoona u mahadnaqay hay'adda Camood Foundation sidoo kalena sheegay inay dadweynaha ku nool deegaankani ay baahi weyn u qabeen xaruntaasi. Ismaha rugta caafimaad ee magaalada Qalooc maanta laga dhisay oo ay ugu horeyso wasaaradda caafimaadka ee dhagax dhigtay ogolaatay dhagax dhigtay iyo Camood Foundation oo dhistay qurbajoogkii ka qayb galay maalgelintiisa shacbigii weynihii dadkii khayrka badnaa rag iyo dumar hablihii iyo raggii MCHka lacagta ku daray waxaanan mahad aad iyo ugu celinay Maxamuud Faarax Cigaal guddoomiyaha Camood Foundation waxaan leenahay jazaakallaah khayr baarakallaah fiikum anigu mid baan halkan ka ballan qaadayaa sidii uu sheegay guddoomiyaha qurbajoogta raggu waxoodii way wada bixiyaan aniguna waxaan ballan qaadayaa inaan bixiyo bil mushaarkeedu waa $1,000 weeyaan waxaa meeshan ka muuqda inay dadkan ee deegaanku shaqaynayaan inay dadaalayaan inay Camood Foundation caawisay in qurbajoogu caawiyey sidoo kale guddoomiyaha degmada Magaalacad isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka awdal duqa degmada Boorama musharax madaxweyne ku xigeen ee xisbiga wadani guddoomiye ku xigeenka gobolka awdal iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland Axmed Cabdi Ismaaciil oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxa yidhaahdeen MCS-kan iyo caafimaadkan halkan loogu dhisay waa kii saddexaad ee loo qabto degmada Magaalacad mid ku yaala Magaalacad kuku yaalla jufada iyo kii saddexaad halkan Camood Foundation waa u mahadnaqayaa waa wax aan la qarin karin oo muuqda hay'adaha kale ama dadka kale qurbaha jooguna waxaan leenahay waa la isku dayanayaa annaga ka wasaarad ahaan farxad bay noo tahay maanta inaan ka soo qayb galno iyadoo gobolkii awdal xanaanooyinka lagu soo kordhiyey ay ka mid tahay Qalooc waa baahi weyn oo jirtay waan ognahay waan dareensanahay laakiin lama oran karo caafimaadku kama warhayn ama uu ka maqnaa deegaankan ilaahay waxaan ka rajaynayaa in MCH-kaasi noqdo mid anfaca mid dadka anfaca dowladda iyo cid kastoo ka qayb qaatayna waxaan leenahay inaan halkaa lagaga hadhine siduu u socon lahaa ee wuxu anfici lahaa in lagu dadaalo furitaanka MCH-kan loo dhisay magaalada Qalooc oo hadda ka hor la dhagax dhigay waqti dhowna ku dhamaaday bulshada iyo iska kaashadeen Camood Foundation aad baan ugu hambalyeynaynaa dadkii dhisay iyo dadkii ka qayb qaatay laakiin maanta waxay noqotay in Camood Foundation oo ay weheliso ceelaye oo runtii uu mas-uul ka ahaa Maxamed Nuur Faahiye saddex dheer uu sheegay oo hagar baxay markaa inay dhisaan MCH-kii aanu intaan arkay MCH la dhiso kii ugu wanaagsanaa uguna qalab wanaagsan runtii qalabka meesha yaalla wasiiree faraha badan leh Camood Foundation baa keentay na waxaa yaalla ultrasound baa yaalla microscope baa yaalla qalabkii qalinka yaalla iyo afar waad oo sharaxan oo dhamaystiran arrintan ma hadda wax iska leh Camood Foundation oo wakiilku yahay Cabdiraxmaan Awliyo
iyo ciigaalo markaa gudoomiyaheediya. Ugu dambeyn wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Cumar Cali Cabdillaahi oo madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi, dhammaanteen isugu nimidnay inaynu markhaati ka noqonno furitaanka xarunta caafimaad ee magaalo Qalloo. Waxaa sharafii ah sidoo kale in aynu arrintani noqoto arrin markhaati aynu nahay in ummadii ay ku horumarto wax wada qabsiga. Halkaa markaan ka dhaqaaqana waxaan mahadda koowaad siinayaa hay-adda Camud Foundation oo sidii hore loo sheegay aanay ahayn meeshii ugu horreysay ay dhiseen ee dalka, ama ha noqoto qalab caafimaad oo la qaybiyo, ama ha noqoto in wasaaradda caafimaadka ay kala qayb qaataan fidinta adeega caafimaadka, ama ay noqoto inay howlo kale oo biyuhu ka mid yihiin ka shaqeeyaane ku howlan in bulshada reer Soomaaliland laga haqabtiro baahiyaha kala duwanna aad iyo aad baan u mahadcelinayaa. Marka hore waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saha warbaahinta.